Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan wada jira ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa cod u qaaday heshiiska doorasho ee dalka ka dhacaysa 2022-2023. Tirada guud ee xildhibaanada koorumkaasi ku furmay ayaa ahaa 215 mudane. 212 mudane way ogolaadeen, laba ayaa diiday halka hal xildhibaan ka aamusay. Codaynta oo u dhacday si aqlabiyada ayaa waxa halkaasii kaga dhawaaqay natiijada codka gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Hala dejiyo yaadiidan gacan taag. Hala dejiyo yaa ka aamusay. Hala soo gudbeed kira sharciga doorashada 2022-2023 ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo lifaaqa ku xiran waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 212, sidaas ayuu ogolaaday.